Mas'uuliyiinta ugu sareeya shirkadda Sunpower oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iska difaacay eeda muddooyinkii u dambeeyay loo soo jeedinayay oo la xiriiray in shirkaddaasi laydhka kooto loogu xidhay. Waxaanay mas'uuliyiintani sheegeen in aanay arrintaasi waxba ka jirin, waxaanay faahfaahiyeen sida ay wax u jiraan. Dihii imika soo galay daybka oo hadda uun kooyay oo marka hore business iyo kale ku jiray, qaar qaad ku jira, qaar telecommunication ku jiray, qaar yani hawlaha ganacsiga oo kale ku jiray, ay imanka ku hambabareen layrka iyo danta ugu leeyahay ummadda inay marka dhaleeceeyaan shirkaddii Sunpower iyo nidaamkii malaha dawladdu isku dayeysay in lagu xorriyad. Waxaa lagu doodayaa xorriyaddii suuqa iyo garanaysaa ganacsigu inuu xor yahay, layskuma hayo in ganacsigu xor yahay. Ganacsiga xorihi waa ka aynu ku taamayno, waa ka dastuurkeena ku qoran. Ganacsiga xorta iyo xorriyaddu maaha qofku inuu sinuu doono yaalo. Ilmaada rayaalow cayaar ayaa garsooro u baahatay, hadda waa cayaar oo garsooro la'aan lasii geyn waa ilawa isjirinaya. War markay nuraaho garsooro uma baahna layd, daweliba xubnihii baarlamaanku intay soo istaagaan ay ku dhiiran yihiin garsooro looma baahna oo min subxaanallah. Hadda waa kiina raba inuu isagu sharciga dejiyo oo annagana qabto u yidhaaho adeer garsoor baa u baahantay. Waxaanu leenahay danta ha loo noqo, dadka ha loo tago. Tuuriddu waxay noqonaysaa waxaan anu doonayo maaha, waxa talasog doonaysana maaha, waa waxa danta dalku tahay. Shirkadaha yaryar ee maanta soo baxay inay ku soo biiraan waa noogolahay, inay ku soo biiraan ila maanta ay soo baxeene waa ogolahay, uma diidanin. Laakiin inay yidhaahdaan waa la tartamaya suuqa dhaqaalaha xortaa baa lagu jiraa. Suuqa dhaqaalaha xortaa soddon sannadood baanu kusoo jiray, soddonkaas sannadood dadu dhac baa nagu jiray. Maantaanu helay inaanu isu tagno, wax iyagii maal gashanno, mid caalamiya doonanno, ummaddan wax u jebisa. Maanta Sunpower waxa ay ku tala gashay in ay wixii allaaliyo wixii nabadgeliya inay aqoon-yahanno u hesho. Ilaahay mahadiyaa anagu maanta waxaanu nahay consultants xagga nabadgelyadana mudnaanta koowaad baanu ka siinaa Sunpower shaqada ay hayso. Marka waxaanu anagu leenahay hay-adaha kalena waa nabadgelyo haddaydaan garanayn laymankan laynka kala ag cararaya dhigaysaan dalka uma wanaagsana, dalka iyo dadkaba uma wanaagsana. Waxaan idin ka codsanayaa in mudnaanta koowaad dowladdu ay siiso nabadgelyada bacaado. Meesha aanu imika la samaynayo ee aan doonayn inaan magaalada u saarno, labadaa jahaan doonayn in magaalada uga saarno, bacaado waa la maalgeliyo, waa la sameeyey, hadda gacantaa lagu hayaa. Oo solar baa ayaa la dhigayaa, solar magaalada, wooyiga magaalada iyo koonfurta magaalada, labadaa power station baan doonayn inaan insha allahu samayno, gacanta lagu hayaa. Hadda mid waaba iska dhammaado, waa gebagebeba. Marka saan u socono waa saan mashiinada magaalada dhexdo yaalla ee weli nooga guuxaya, qaybo ka mid ah weli nooga sii guuxaya, inaanu ka dhex saarno. Waxaanu u socono wacay haddii laakiin mashiinkii mashiin la soo dadweynuhu inaynan sharcigani dadweynuhu horta u danaynayaan, warshaduhu u danaynayaan, industry-ga soo koriyo u danaynayaan. Markaa sharcigu shirkaduhu qasab bay ku aqbaleen markay arkeen waxaan loo baahan yahay. Markaa haddii sharcigan maanta la waayo korontada, kii telecommunicationkana uu laalayaho si loo waayo, de markaa waxa weeye ayse xukuminaya, waxa weeye markaa dee nin walba wuxuu doonaa sameeyo. Battery Koosaar Maxamuud, Telefishanka Star, Hargeysa.